Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal 24. Shirka maamulo sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban saddexda gobol ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta loo doortay madaxweynihii hoggaamin lahaa maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban Bay, Bakool iyo Shabeelle Hoose. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana loo doortay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Geese. Doorashadan oo ka dhacday hoolka weyn ee shirarka, isla markaana ay ka soo qayb galeen ergooyinka haatan ka kala yimid gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, isla markaana ay u taagnaayeen qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, musharaxiin gaaraya ilaa iyo 5 ruux ayaa ugu horeenba halkaasi waxaa 4 ka mid ah ay sheegeen inay is casileen, waxaana halkaasi oo kale ku soo haray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya shalay daraad afar habeenus xikma saxan waxaan u ka bingarinaa inaan madaxweyne ka noqdo dhulkakan oo aad ii doorataan anigoo yacni ku fakarayay inaan wax ka qaban karo arrimaha ka jira gobolladeena gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kadib saaka markaan soo kacay oon la kulmay in lagu jiri gaaray halkaas nidaam darida ka jirta sida laamiyadeen ay u burbursan yihiin ayaa akhlaaqdii dadkeena uga baabaa. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa anigoo siyaad Sheekh Cumar Sheekh Daahir ah, siyaad waa naristeed, in aan mas-uul aan u garanayno inuu maanta baxaladan naga bixin karo oo taariikhiga ah aan u taraasulo ninkaasoo ah Sharif Xasan Sheekh Aadan. Sidaa darteed taageerayaashaydii shalayto codka dheer iyo codka gaaban isiiyey iisa cantumaayay igu haweydaa waxaan u sheegayaa in aan u tanaasulay xilka musharaxnimo ee madaxweynenimo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intaa kadib ayaa halkaasi waxaa hadal gaaban ka jeediyey gudoomiyaha guddiga doorashada maamulo sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Suldaan Buube Cabdalla Buube oo ku dhawaaqay markii dambe natiijada rasmiga ah ee uu helay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan tirada diiday kuwa ka aamusay iyo codka guud ee markaasi uu helay. Suldaan Buube oo natiijada ku dhawaaqaya ayaa waxa uu tilmaamay shalay waxaa haysanay 5 musharax, 4 ku mid ay tanaasuleen. Anigu naftirkay absi iga leh haddii kii shanay la tanaasulo adana ama naqal doonta islaaxaa. Okay, sida marka xaaladda ah waxaa aad ninka fududaatay shaqooyin kuma gala lahayn. Waxaa ka talagalnay awada ilaa 3 saac inta la rogo. Haddii 5 musharax maanta oo habkii ninka talagalay u socod lahayn ilaa 5 saac awada doorashada ma dhamaadan lahayn. Laakiin nasiib wanaag waxaa helnay dad oo aan dab qadayaan oo xaaladda laga jiro tixgeliyey. Maadaama soo heray 1 musharax sida nidaamka ah waxaa naqadaase gacantaag. Fadlan waxaa sii ku codsanaynaa si tartiib ah dadka la tiriya manaa gacanta markii taagtaan weli ku aamusi iyo weli diidi iyo weli ogol baa waxaa fudeed aan helnay waqtigii dheeraa una ka talagalnay inuu doorashada una suubino. Aad iyo aad aan ka mahadiyaan 4 musharaxiin oo tanaasulay. Aad iyo aad ayaan ka mahadiyaan marka hadda goobtu hanin rooge aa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 
إن أصل فيرنو ترى الأرجل هذا اللي روت واسد حبقول إسرائيل إله قارد كم مكان قارد سلود بسوا حرام لكن ترى هذا اللي تريه أولين قبي سد حبقول إسرائيل إله واد مركو هفلانة أنت مشرع شريف حسن شيخ آدم أنت أقوله إن إيجان تتابع على الإستاذ Thank you.
sidoo kale waxaa markii dambe halkaasi hadal gaaban ergooyinkii kulanka ku sugnaa ee howlka weyne ee shirarka hadal khudbad ah dheer u jeediyey madaxweynaha haatan la doortay shariif xasan sheekh aadan. runtii maalin taariikhi waaye, ilaahay waxaan ka baryaa inaan ilaahay ugu aabeynin mas-uuliyadaa ii jirtay, inaan mas-uuliyadaa ii jirtay misan ilaahay ugu aabeynin. ilaahay aan ka baryaa idinkana waan ka hasanaa inaa faataan ii martaa marka ugu horeyso misan ilaahay ugu aabeyn, misan ilaahay ugu aabeyn. runtii xil waa la isku dhiibi karaa, laakiin haddii uu waxba la qabanin halkeedu lagu dhiibo runtii waa aaday xanuun u leedahay. waxaa ilaahay ka baryaa inaan anigana sharafii magaca ku helo ummadda ay dooratay degenaashiyo dowladnimo ay ku helaan waa ilaahay ka baryaa. idinkuna idaba barisaan waxaa inka codsanaa sidaa ii doorateen ay ila shaqaysaan, taasna waa inka codsanaa dhammaantiin inay ila shaqaysaan, aan wada shaqayno si aan nabad u helno, dowladnimo aan u helno, aan u degno, aan dhibaato ooga baxno. wallaahi ah oo bila aasi wala magaa ilaahay aan ka dhaarade nin dal ka i diinti i dad ka sadaacada aan ka aday doorana shuruucoday heerka dal ka ciyaar. wasiir ku-xigeenka amniga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ibraahim isaaq yurow iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo iyaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xukuumadda soomaaliya u qabto in la hirgeliyo nidaamka federaalka ah. ibraahim isaaq yurow oo ugu dambeynta hadal gaaban ka jeediyey ayaa sheegay maamulka kumeelgaarka ee koonfurka beed soomaaliya madaxweynaha aad doorateen mudane shariif xasan sheekh aadan si dimuqraadi ah oo muxuu ahay kalsooni leh oo aad iyo aada u miisaaman in aqlabiyad badan aad ku doorataan annaga oo goorjooga meesha caalamkana goorjoog tahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. xuseen nurgeesey royal tv baydhabo.